meelo way buu jidkii iskiiro garoonka diyaarad deegaankee degmada Bardaale ee gobolka Baya waliba hadda ka bilaawday hidan dayactir loo kuwada jidkaasay yoona qaybiyay qaadahan bulshada iyo maamulka oo isla markaantaas ay howlan tii jidkun reedan bilirola ka soo bi saasato bulshada ay aad aragaysay oo jaraayeen geedka ala garoobka gabi ahaanba ka bahay jidkaasay bulshada maamulka saasato reedan bilirola kuwadan garoonka diyaarad deegaankee degmada Bardaale oo hadda howlis safayl aan dararta amaanka guud ee garoonka gabi ahaanba siwiilan sugi walibana bulshada ayna hana suwiyan qaadala walibana bulshada ayna hana suwiyan qaadahaan horumarka iyo dib u dhiska wadooyinka degmadaasay maxamed isaaq aras gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baya TV konfur galbeedan korami goob shir gadiisan ee degmada haddii aad darkay ku soodan walibana us bulshada su ka buraarajay horumarka iyo dib u dhiska wadooyinka ee maamulka iyo iskaalmeysan ciidamada waligaa kulan suubsa isaga waxa qabsan shacabta Bardaale waligu aan ka deernay in ku faa'iideysan waxa suudan kaalmeysnaana in dowladda ka tirsanaa koonfur galbeed iyo dhammaan midaha samafalka waligu aan ka deernay bulshada wacyigelinta dareetoon ma aha in dowladnimo la deega soo wal kala duwan deegaan dowladdu bilaaw iyo dhammaan la ta lanka furto shirada foorma dhigaas waligu aan ka deernay shacabka Bardaale ciidamada noo iska duubay imaamul kubar dowladda haatiin dowladda weerna hayd kastana shaqadii iyo bulshada ay ku wareejinay isla suubi shacabka leh marka insha Allah ta'ala wali dareerada todobaad oo soo celinta bilicil degmada Bardaale iyo dib u qus iyo dib u hagaajin wal kasta oo qof qaldami uu tuusan oo insha Allah ta'ala degmada kulli degmooyin ee oo la sii tuusiyad kala magacaabay hayti wali xadduud la taa hor degmo wali xuduud ta gobolka Baydhabo waajid loo boorto ee qasab dheer yahay xuduud dawladda galaa jiray gaaska dibsi dheeray oo la bayb qooli gudub la qoma marka digno iyo saasata maadaama ee shaalag badan u burburkii iyo ka toosti insha Allah wali fadaana ruugni geeg ila ma isdi in ruugni umur bedelna an oo horto maamul kana ku gaamiyay tiim kan dhigay jar shacabka maan ciidamada wali go'aanka deenay inuu isbedel dab ku soo bandhigay Bardaale Faisal Daawo Sen Raadiyo Television Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.